kulanti wacan wanaagsan idil ahaan tiin baa daawadayaal meel kasta iyo sidoo kale madal kasta oo daabcan nagala jaan qaadaysaan waxaad ku soo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo sidoo kale daafaa caalamka warku waxa idinka imanaya studio ka dhexe uu ku leeyahay telefishinka istaan magaalada hargeysa oo waxaana idin warrami doonaa aniga xamse muuse cabdi xamse talxa qodobada wararka uu ku doorka roolana waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa beenisay inuu iscasilay taliyaha ciidanka soomaaliya magaalada boosaaso ee caasimadda gobolka bari waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda puntland dowladda kenya ayaa ballanqaad u samaysay dowladda soomaaliya kadib markay guul ka gaadhay kursiga joogtada aan ahayn golaha ammaanka ee qaramada midoobay daawadayaal kuwaas waxaa ahaayeen qodobada warka ugu doorka roolle imikii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan